Allaha u naxariistay Sakariye Maxamuud kala foge iyo Sowde Maxamuud kala foge ayaa ku geeriyooday rasaas uu furay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya xilli ay marayeen isgoyska dabke ee magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya. Askarigii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana taliska booliska Soomaaliya ay sheegeen inay ku raadjoogaan, isla markaana ay wadaan baaritaano la xiriira kiiskan. Cadeymo hordhacahan ay gacanta ku hayaan: waxaa rasaas isgoyska oo jaam ahaa, si uu jaamka isaga qaado rasaas uu jiyey gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaala ah, rasaastii uu riday gaarigaas. Siday markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgoyska Bakaaraha. Xalay 2 saac iyo 45 daqiiqo markii kiiskan dhacay ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddi lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dembiyada ee CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooska oo ay maamulaan hay-adaha amniga, oo goor dhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddeynaynaa kiiskaas oo ay dhibbanayaal ka yihiin ehelka garbaheyga taagan inuu dhacay 2 saac iyo 45 daqiiqo. Wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj, markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed mootadii uu la cararay carruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta huwiyey waxaa la caddeynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha 2 shirleyda ah. Sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddeynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Qaar ka mid ah ehelada labada marxuum ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in aan la aasin meydka ilaa iyo inta laga keenayo dadkii ka dambeeyey dilkooda, waxaana ay ka codsadeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir inay kala shaqeeyaan sidii cadaalad loogu heli lahaa. Allaha u naxariistay Sakariye iyo Sowdo. Dadkaas dad dhalinyaro ahaayeen, wax dambi maysan gelin, gacan kaga darnaa dishay inaan cadaaladda iisaan wali nagala shaqeeyaan, inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa. Waayo dadkeenna yaa lalaayay, meydkeenna yaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno. Waa inaan dowladda wax ka sugno. Hadda diyaaran u nahay, tiiraanyadii aan haysa meydka naga yaa kortaagan nahay. Waa inaan helnaa, bannaanka una yaallaa, inaan helno way cadaaladda. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen Sakariye Maxamuud iyo Sowde Maxamuud waxa uga tacsiyeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid, waxaana uu sheegay in hay-adaha ammaanku ay wadaan baaritaano iyo ka dabategis kiiskan, isaga oona ugu baaqay ciidanka inay gacan siiyaan cid kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada gacan ku dhiiglaha dilkan geystay. Wasiir Jaamac ayaa ballan qaaday iyadoo la marayo hannaanka cadaalad u raadinta dhibanaha in la horkeeni doono cadaaladda cid alla ciddii ka dambeysay falkan foosha xun. Allaha u naxariistay Sakariye Maxamuud iyo Sowde Maxamuud ayaa ku biiraya shacab Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, oo mararka qaar ay ciidamada dowladda Soomaaliya si micno darro ah ugu dilaan magaalada Muqdisho iyo meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.